شيخ موسى جامع قدوميها قود قدي وناك فرست يحمي رئيس الصومالي لين مالن نمت كيش اللي تلاه يد واحد شيرتين وكل مذاقاتين وزيرك وزارة وحبر الشدة يسينس الصومالي لين يمامل كقبل كمرودي شيخ قدي وناك فرست يحمي رئيس الصومالي لين كلن كاسي وذاقاتين وزارة واحد كل شيرتين إسلاف قرتين إن حجاب كاسي ويهمت كهبون وحبر الشدة إسلامر كاسي ناسطران كقدي وناك فرست أهاند ميا الله قادتين قان كاسي وزارة وحبر الشدة يسينس Soomaaliland misim lamaydan qaadan go'aankaasi Bismillaahir Rahmaanir Rahiim aan shalay waa runa loo digay wasaaradda waxbarashada anu labaan socon laakiin mas'uuliyadda gudida wanaag farisay waxaan rabista u tageen aan ana marka hawla shaqan ku mashquulsanaa runtii inay u tagaana waa ka wada soconay aan waxa weeyaan marka waxay wasiirka isla qaateen oo ii sheegeen inuu wasiirku xisa xijaabka hablaha marka uu ogol yahay aan xijaabkana waxa weeyaan uu soo dhaweynayo intaasi mas'uuliyiintu wanaag faristo ay sheegeen ee runtii ee maradan imika ay wasaaradu soo rogtay ee hadii xijaab waafaqsan tahay hadana waafaqsaneen ba gudida wanaag faristo marada gaar ahaanteed ugu may hadal laakiin waxa wasiirka isla qaateen sida ay sheegeen mas'uuliyiinta gudida wanaag faristo xumaan reebistu in ardaydeena loo xiro mar xijaabka waafaqsan intaas ba isla qaateen wasiirka maradan imika ay wasaaradu ay soo dhigtayna waxa weeyaan gaar ahaanteeda may baas kareenin gudida wanaag firis u xamaareebistu laakiin waxaan wasiirka shalay ay culimada ku wada hadleen in maraa xijaabka waafaqsan ama tan ha ahaataa ama mid kale ha ahaatee in ardaydeena loo xiro wasiirkuna uu nala qaatay bay idhaheen saasay ku kala yimaadeen kola social media wax badan buu bedelaa xalay waxaan arkayay gudida wanaag farista oo maradii wasaaraddu ay soo rogtay bulshada ay ka qaylinaysay ogolaatay ama sharci ku sheegtay baan arkayay anoo waxaan sharci ahayn oon ilaahay ogoleyn sharci kuma sheegi karno qof islaam uu ku sheegi karaana ma jiro wixii diinta ilaahay ogoshahay sharci u taqaano ayaa islaamka qof kastoo islaama u sharciya marka taana saas baan odhan lahaa imikiya haatana waxaan leeyahay kusoo gabagabeynayaa marada hadalkeedu batay sacaadatu wasiir culimada u soo bandhig haddii sax noqotana waa filillahi alxamdu haddii wax ka khalday inaha lagu suxo shareecada islaamku si saxda u taqaano ilaahayna inoo ogol yahay dadkeenna akhlaaqiyo wanaag ay ka helayaan marka asluub iyo edeb inta ay ka helayaan gudoomiyaha guud ee gudiga wanaag farista iyo xumaan reebista Soomaaliland Sheikh Muuse Jaamac Cabdi bal hadda waxa nooga warantay xijaabka iyo xakamtiisa marka diinta islaamku maxay xijaab u taqaana bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa salaatu wa salaam ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa aalihi wa salaam xijaabka intaanan gelin dawaabadiisa iyo shuruudiisa waxaa ka horreysa xijaabku marka hore shareecada islaamka majaalka uu ku leeyahay ama waxa weeyaan halkuu kaga jiraa ma sunna ma waajiba xijaabka dumarku inay xidhaan muslimiintii hod waa waajib min addiina weeyaan ilaahay baa subxaana wa tacaala yaa ayuha nabiy qul aswaajika wa banaatika wanisaa'il muuminiina yudnina calayhinna min jalaabibihinna dalika adna an yucrafna falaa yudayn allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay nebi maxamedow dumarkaaga iyo dumarka muslimiinta waxaad amartaa inay xijaabtaan sidee uga nabadgalaan marka waxa weeyaan inaan la garan oo haddii la gartana la dhibaateeyo oo cadowgu iyo waxa weeyaan ka xumaan wada ahi uu marka waxa weeyaan xaggooda shaydaanku ugu qaado marka hor dumarku xijaabku waa waajib wuxuu leeyahay xijaabku markaa shuruud buu leeyahay dawaabid buu leeyahay culimaduna aada iyo aada bay uga hadashaa abwaabta kutubta muslimiinta dhammaantood waxaa ku jira kitaabin baab la yidhaaha baabul libaas baabkaasi wuxuu sheegayaa rag iyo dumarba dharka kay qaadanayaan iyo xadku leeyahay iyo sida u xidhanayaan iyo waxa weeyaan noocu noqonayo intaba way sheegaan markaa runtii xijaabku waa shay waajiba waxaan markaa rabaa inaan sheego ayaamahan waxa guux badani ka jira wasaaradda waxbarashada oo la leeyahay dalad bay waxa weeyaan markaa u sameeyeen ardaydii halkaa waxaynu ka odhan lahayn dad islaam inu nahay dhammaanteen wasaarad iyo shacab iyo dowlad intaba muslimiin baynu nahay arrintaasi arrin lagu raago oo lagu rafto oo aada iyo aada maaragta muran u dhalisana inay noqoto aada baan uga xumahay.